guddiga arrimaha bulshada xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta kulan la qaatay si ayaa wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre. Kulanka oo qaatay saacado ayaa guddiga wasiirka waxay ku weydiiyeen sidii loo qaaday imtixaankii shahaadiga ee dugsiga sare, sida ay ku dhacday in arday badan oo ku sugan magaalada Muqdisho ay ku dhacaan imtixaanka iyo su'aalo kale oo badan. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada golaha aqalka sare, Senator Axmed Macalli Nadiir, waxa uuna sharaxay muhiimadda su'aalo weydiinta guddiga ee wasiir Goodax Barre. Wasiirka waxbarashada ee federaalka oo runtii maanta hor yimid guddigii arrimaha bulshada ee aqalka sare, oo runtii aan halkaasi kaga dhagaysanay warbixin fiican oo dhinaca waxbarashada iyo mid hoose iyo mid saraba, runtiina aan aad iyo aad ugu qancanay warbixinta uu na siiyey oo ahayd mid badan oo naga maqnayd, wax badanna aan su'aalaad ka weydiinay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca Muqdisho iyo baryaha kan waxyaalaha dadka shacabka ay wax iska weydiinayeen sababaha inay arday fara badan inay imtixaankii ku dhaceen, oo runtii aan isleenahay jawaab fiican buu ka bixiyey. Tan kale dhinaca waxbarashadana runtii su'aalaadkan ka weydiinay runtii si waafi ah oo aad iyo aad ayuu jawaab fiican uga bixiyey. Si ayaa wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre oo isna goobta ka hadlay ayaa sidan sheegay: aad muhiim u ah oo u baahnaa in la iftiimiyo muxuu ahaa halkaas waa nal ka weydiiyey. Waxaan ku faraxsannahay in aan aad ugu dadaalnay inaan qancinno guddiga xubnaha guddiga, waxaana ka rajaynaynaa inay muxuu ahaa la wadaagi doonaan macluumaadka aan ku warbixinay iyo jawaabaha su'aalaha aan ka jawaabnay inay la wadaagi doonaan guddiga joogtada aqalka sare iyo diab idmo muxuu ahaa golahooda dhammaan. Waxaan u xaqiijinay inaan mar walba u dhaga nuglaanayno, mar walbana aan macluumaad aad u tafaftiran la xiriiro muxuu ahaa qaybtan bulshada ee waxbarashada, inaan mar walbaba muxuu ahaa guddiga aan ka wargelinno. Natiijadii imtixaanka shahaadiga ahaa ee fasalka 12 ee dugsiga sare ee dhowaan wasaaradda waxbarashada ay shaacisay ayaa waxaa ku dhacay in ka badan 8,000 oo arday, iyadoona 7,000 oo ka mid ah ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho.